بسم الله الرحمن الرحيم. أرضه وغيب وحكته بشد ونمو أغن بله وحن كتر يجمع نواتا في السورين بمات إشتغيط هي من بله كتر صار وحد ونأسن ومثل حد وأعدد يدرس في تينك انت كان كل أني وحن كتر عيان يعني فالنصوب له إن تدوريان السوري ويان سلسة نعم بماشي ماشي أمريان أغن كتر السن بكي دروس عبقى سلسة نعم بماريان waayay mudane waxa soo baxay maalmahan inta shirkan qaban qaabadiisu ay socotay walaac laga muujinayo shirkan oo ku aadan in madaxdan ku shireysa magaalada Kismaayo oo loogii qarkood in hadda xiriirkii ay la lahaayeen dawladda federaalka uu xumaaday in halka ay ku soo qorsheenayaan waxyaabo carqaladeyn kara dawladda ee aragtida ka war wallahi hadii waxa ma soo baxay shacabka Soomaaliyeed oo maanta uu bararsan yahay uu na saarlan yahay qabaruma iyo maanta dib u bax kale iyo dib u noqosho kale waxaan rajaynayaa hadii waxaan ku soo baxo in shacabka Soomaaliyeed ay qof adag si taagi doona ka waran tani maxay ka bedeli kartaa marka xiriirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada mar hadii la ogyahay waxyaabaha hadda jira haddana kulankan Kismaayo uu ka soconayo wallahi kulli horta nimanka odayaasha ah ma maamul goboleedyada waqtigooda hadda waa gabagabo qof kasta ayuu ka mid u diyaar garoobayaa doorasho waxaan rajaynayaa in ay ka shaqeeyaan maslaxadda guud inay taariikh fiican ka tagaan hadday soo noqonayaan taariikh fiican inay kusoo noqdaan ayaga oo ka fikiraya maslaxadda guud ee dalka kana horumarnay maslaxadooda gaarka ah midda guud waxaan la soconaa hadda Jubbaland iyo dowladda dhexe waxa ka dhex jira iyadoo Jubbaland ay waxyaabo badan dowladdii ka tabanayso culeysyo badan ay jiraan ayadoo taas ay jirtana haddana Jubbaland shirkan ay dalbatay oo si dagaal isugu yimid maladii karaa qorshaha ugu weyn ee shirkan waa in looga hadlo arrimaha khilaafka ee dowladda iyo maamulada su'aalaha wax kalamaba ah waxay kugu wacdaan waa uun dhalay jira ama ay dareemayaan laakiin waxaan rajaynayaa waa dad odayaal ah waa dad dalka xilal kutoola badan ba dalka ay ka soo qabteen inay fiiriyaan maslaxadda guud kooda gaarka ah inay ka hormariyaan maslaxadda guud ayaan ka rajaynaynaa oo meeshaas ay ka soo baxaan wax macquul ah oo umadda Soomaaliyeed maqli karaan ama dhegeysan karaan waayahay safarka uu ku tagay Kismaayo Michael Keating dad badan baa su'aalo iska weydiiyey shaki badanna waa laga abuuray adiga maxaad is leedahay wallahi warkii jiraa waxa ka aruu iman ninkaas bay la sii waqtiga duwar gabagabo ama uu taariikh fiican ka tagaa fiican oo una Soomaali madax ay isu gelinin dulib ayaa saaran maanta qaramada dulib ayaa u soo xisaaratay dalkaas inuu ka shaqeeyo fasar dheer ayuu joogay maadaama gabagabo uu marayo waxaan ka rajaynayaa taariikh uu ka tago ayaan ka rajaynayna fiican waayahay dalka hadda dowlad baa ka jirta oo federaal ah khilaafina waa iska jiraan maxaan is leedahay waa lagu xalin karaa waxyaabahan hadda jira oo u dhexeeya dowladda iyo maamulada qaarkood wallahi diinteena waa diin ku dhisan wadatashi ilaahay wuxuu amraya in amarkana uu shuur iyo wadatashi uu ku dhisnaado waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ku dadaasho wadatashiga